qasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal beeleed laba beelood oo walaalaha ku dhex maray deegaano hoosaga maamulka galmudug gaar ahaan gobolka galgaduud dagaaladan u dhexeeyey labadan beelood ee walaalaha ah ee wada dega deegaanadaasi ayaa dagaalkooda waxa uu salka ku hayaa dhul daaqsimeed ku yaalla gudaha deegaankaasi gaar ahaana deegaanada lagu kala magacaabo xiraale iyo ballanballe oo ka mid ah deegaanada xilligan dhibaatada xooggan ay ka taagan tahay odayaasha dhaqanka deegaanada dowlad goboleedka jubbaland ayaa baaq u diray labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamaya kuwaasi oo khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaabac dagaaladoodu ay ka dhasheen dadka shacabkaana qaarkood ay isaga barakaceen guryihii ay deganaayeen waxaana dhinaca kale ay tilmaameen in dagaalkaasi lagu joojiyo si shuruud la'aan ah laysuguna yimaado gogol dagaalka ka jira galmudug qaas ahaan balanballeyo eeryadeeda yaan aada ugu xunnahay dadka walaalaha ee dagaalka ka dhexeeya dad walaalo oo wada dhashi weeye waa abti iyo eysin iyo walaalo weeye waa dad isku dhiige waa dad isku dhaqane waa dad maanin aan meel ku kala maqneyn dad isdhali weeye nasiib darro weeye nin aabihii nin abtigii dilahaya nin hooyadii dilahaya waa nasiib darro aada u xun weeye baaq nabadeed weeye hal la joojiyaan leenahay dagaalka ka socda balanbal iyo eeryadeeda balanbal iyo eeryadeeda meelaha dagaaladu ka socdaan meelahaasoo dhan waxaan rabnaa in mataqaanaa ilaahay mataqa ilaahay dartiis ay faraha iskaga qaadaan oo isu daayaan oo mataqaanaa dhiiggooda kala badbaadiyaan waxaan leenahay walaaliyaalow ilaahay ka baqo waan idan baryaynaa ilaahay ka baqo oo diinta isku xurmeeya waxaan isla qabnaa oon ku baaqaynaa oon ku talinaynaa in la joojiyo dagaalka xaqdarrada oo ka socda haraale eeriyada balanballe gobolka galgaduud maamul goboleedka galmudug in ay joojiyaan labada beelood halkaa ku diriraysa oo walaalaha oo deriskaa oo saddexdii xaqoo islaamku isku lahaa iskule diintii xaqii diinta xaqii dariska xaqii dhalashada qaraabada dagaalkaas inay joojiyaan waa xaqdarro waa baadil waa cadaab kan la dilay iyo kan wax dilayba waa finaar raaxa maxamed cabdi raaxa rais jubbaland t v magaalada kismaayo deegaanada ballanballe iyo xiraale oo ka mid a deegaanada dowlad goboleedka galmudug gaar ahaana gobolka galgaduud waxaa inta badan ku soo noqnoqday dagaalada u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee dagaalkooda uu ku bilowdo dhul daaqsimeed iyo wax la mid ah iyadoona aysan jirin ilaa iyo hadda xal waara oo laga gaaray cumar guxur baynta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad subscribe dhahdo jannaalkeenna youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali t v and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya